waxa maalinkii 4aad galay shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo arimaha doorashooyinka dalka kaasi oo madaxda maamul goboleedyada dalka dawladda dhexe iyo gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya shirkan ayaa la soo sheegayaa in laga gaaray natiijooyin wax ku ool ah iyadoo la tilmaamay in dhinacyadu ay isku fahmeen waxyaabihii ay ka wada hadleen 22kii bishan ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirkan looga hadlayo arimaha doorashooyinka waxaana la filayaa in la soo xiro maalinta Khamiista iyadoo la soo bandhigi doono dhammaan heshiisyadii ay gaareen dhinacyada ku kulmay Muqdisho afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibrahim Macallimo ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyay isfahamka ilaa haatan la gaaray isagoo oo tilmaamay in wax waliba si wanaagsan ay ku soo dhammaadeen isla markaana maalinta Khamiista lagu wado in la soo xiro shirkan maanta waa maalintii 4aad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble runtii intii shirku uu socday maalinba maalinta ka dambeysa waa uu kasii wanaagsanaanayay marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaanqaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo magaalada Muqdisho waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagaba maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo insha allah sida qorshuhu yahayna waxaa la sameyn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixay ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista sida qorshuhu yahay taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan maadaama dadku ay aad uga wardhowrayeen ay u sugayeen natiijada shirka shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kala hore maaragtay shirka keenay in mugdi uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale iyana muhiimka u ahaa doorashada sida amniga doorashada dhammaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata aad baa la isula soo dhaweeyey waxaana la filayaa in maaragtay maalinta Khamiista haddii abadma sidaan sheegay ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada kasoo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda wuxuu shaqeynaysay qaarkood habeen iyo maalin ra'iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wada hadalladana waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqeynayay sidii shirkaasi u guuleysan lahaa insha allah waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalka doorasho uu aado doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacdo haddii lagu heshiiyo shirkan wadatashiga isla markaana la soo saaro qodobo la isla wada ogol yahay waxa Soomaaliya ay aadi doontaa doorasho Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho.